waacandaawadayaal waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda o hadaan oo kale ka daawataana janalkeenna qodobada ugu doorkaro n aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada esc oo gacantaa ku dhigay gaari raaxa oo hub culus u siday ciidamada somalilan iyo dagaal muddo kooban socday oo ka dambeeyey xog sir oo laga helay wiilka u dhalay muuse biixi oo shirqool ku dilay saraakiil ciidamo la goosan rabay xilli mahad cabbaanshi ilaarag gaara la duldhigay taliyaha ciidanka somaalilan nuux taani oo amarre culus duldhigay saraakiil gaara muuse biixi oo aqbalay hadalkii garaadada dhulbaahanta ee ahaa ciidankaaga labax garaad jaamac garaad cali oo ballanqaad cusub u sameeyey maamulka somaalilan iyo heshiiska cusub ee la wada gaaraya muxuu yahay dagaalka puntland iyo dawladda federaalka oo meel xun gaaray dowladda federaalka oo dooratay dalalka ay safka hore kala da kaashanaysa dagaalka ay kula jirto al-shabaab siciidani oo qorshaynaya inuu xilka ka qaado taliyaasha ugu sarreeya ciidanka puntlandna qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa banaamij wareedkeenna daawadayaal ee intaana gudo gelin faahfaahinta qodobadaasi fadland muuqaalka laigtaabo unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyo baraha bulshada mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan nagu soo biir hadda tahay markii kugu orreysay aada soo booqatay janalka waa afarta may laba kun seddex iyo labaatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan ciidamada acc ayaa habeenkii xal ahaa waxaay gacanta ku dhigeen gaari raaxada loo yaqaano kaasi oo waday hub culusa gaarigan ayay soo bandhigeen ciidamada a sc waxaana gaarigan uu yahay nooca raaxada kaasi O, no, kamim, imidu, ay, o, gharigan, oo miraayadaha loo yaqaano bensilka ama miraayadaha qamta ee madow ay ku xirnaayeen waxaana markii la baaray ay soo bandhigeen hub culus oo gaarigan uu waday gaarigan ayaa waxaa ku xirnayd taargada maamulka somalilan waxaana la sheegay inuu u socday duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool gaarigan ayaa waxaa markaasi jidka u galay ciidamada a cc iyagoo ugu dambeyn soo bandhigay waxaana gaarigaasi marka ay gacanta ku dhigeen kadib xigay dagaal kooban oo in muddo a halkaasi ka socday dagaalkan oo ahaa mid aadu culus ayaa u dhexeeya ciidamada a cc iyo sidoo kale ciidamada somalilan kuwaasi oo ka war helay in gacanta lagu dhigay gaarigii hubka siday wararka qaar ayaa sheegaya in gaarigaasi hubka siday uu ka yimid deegaano ka mid ah gobollada koofureed isagoo halkaasi hubkan kasoo daabulay sc si ayaana gaarigan in muddo ah waxa ay ku raad joogeen halka uu galayo balse ugu dambeynayay gacanta kusoo dhigaen dagaalka kooban ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay balse muddo kooban kadib dagaalkaasi waa u istaagay dhanka kale tana xoog sir ayaa laga helay wiilka uu dhalay madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi kaasi oo dhibaato xooggan u geystay saraakiil uu shirqoolay kuwaasi oo la sheegay in ay damacsanaayeen inay ciidamo la goostaan wiilka u dhalay muuse biix cabdi ayaa hargeysa uga tegay si uu tallaabo uga qaado saraakiil hoggaaminaysa ciidamada maamulka somalilan saraakiishan ayaa la sheegay in ay yihiin laba sargaal kuwaasi oo kasoo kala jeeda beelaha kale ah dhulbahanta iyo sidoo kale garxajis walow la qariyey magaca saraakiishan haddana waxaa bannaanka timid xogta sheegaysa in labadan sargaal dhibaato xooggan loo geystay labadan sargaal ayaa suluugay haabka loo hoggaaminaya ciidamada maamulka somalilan ee dul deggan duleedka magaalada laascanood waxaana la sheegay in madaxweynaha somalilan wiilka uu dhalay muuse biixi cabdi ayaa waxa uu markaasi si gaara u sharqoolay labadan sarkaal isagoo la, la sheegay in uu dhibaato iyo waxyeello u geystay waxaana la, la sheegay in mid ka mid a uu dhaawac halisaas soo gaaray wiilka uu dhalay muuse biix cabdi ayaa soo rogay amar ah in cid walba oo laga shakiiya la duldhigo ciidamo xooggan si gaarana dhaqdhaqaaqa oo ula socdo taliyaha ciidanka somalilan nuuxtaani kaasi oo isna amray in ciidamo markaasi uu si gaara isaga u xulay iyo saraakiilba uu duldhigo saraakiisha looga shakiyey inay dhadhaqaaq sameeyaan ama ay ciidamo la goostaan waxaa la sheegay saraakiisha sida gaarka ah khilaafka uu usoo dhex galay ee ciidamada la duldhigay inuu ku jiro ninka lagu magacaabo mahad cambaanshe kaasi oo xilligan ciidamo gaara ay dul yaallaan dhanka kale tana madaxweynaha maamulka somalilan muuse biix cabdi oo kulamo ee gaargaara la yeeshay odayaasha dhaqanka ee ka tegay koonfur iyo e sidoo kale dhaqanka iyo e guurtida maamulka somalilan ayaa ugu dambeyn waxaa markaasi u aqbalay go'aankii ahaa so aha, in garaadada beesha dhulbahantay ay soo jeediyeen ahaa ciidanka somalilan in gebi ahaanba ay isaga tagaan aagaga kala duwan ay ka sugan yihiinna duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool muuse biixi ayaana aad waxa uu markaasi ugu celceliyey waa kuma cidda ballan qaadaysa in ciidamada sc iyo ciidamada kale ee markaasi hiil harti ay e ka baxaan magaalada laascaanood oo ay tagaan tukaraq halka isaguna uu tegi doono aagga ugu dambeeya oo ay u qabteen waxaana ugu, ugu dambeyn markaasi odayaashii koonfurka tegay ee ballan qaadeen in tallaabadaasi aysan e cid kale soo farageli doonin iyagana ay qaadiyaan balse isaga uu halkaasi ee kala baxo ciidankiisa tallaabadan ayaa muuse biixi ku qasbaysa kadib markii odayaasha guurtida iyo dhaqanka somalilan ay ku qanciyeen in gebi ahaanba uu istaagay isu socodkii koofur iyo sidoo kale somalilan cunaqabateyn xooggan ay halkaasi ka dhalatay dhaqaalihii somalilanna uu hoos u dhacay waxaana la sheegay inayse si wada hadallo iyo xal kale uu la galo balse ciidamadiisa uu halkaasi ka daabulo waxaana hadalkaasi uu noqday mid muuse biixi uu markaan laqo xilli isaga awelkii hore uu ka biyo diidanaa oo uu sheegay intaasi aysan macquul ahayn dhanka kale garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ae sc ayaa qudhiisa ka hadlay xaalada sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada laascaanooda iyo go'aanka uu qaatay muuse biixi ee ku aadan xaaladda gobolka sool waxaana uu ballan qaad u sameeyey ciidamada maamulka somalilan kuwaasi uu sheegay haddii ay ka baxaan agaga kala duwan inaysan ciidamada asc iyo ciidamada kale hiil harti aysan tallaab u qaadi doonin garaad jaamac garaad cale ayaa shaaciyey in assc aysan ka daba tegi doonin ciidamada somalilan haddii ay ka baxaan deegaanadooda kadib markii xukuumadda somalilan ugu baaqay inay ciidamadooda si dhaqsaleh kala baxdo gobolka sool iyo guud ahaan deegaanada s c innagu dulma geysamayno oo ka daba tegi mayno dhiiggoodana dooni mayno oo dalkooda iyo dantooda aan ku burburinno ma doonayno hase yeeshee riyada ah dalkani dadkan waa la wada leeyahay oo ingiriis ayaa xariiqay ka yeeli mayno ballanqaadkan cusub ee uu sameeyey garaad jaamac ayaa imaanaya xilli mar kale uu ku baaqay in ciidamada somalilan ay si dhaqsale uga baxaan dhulkooda inta aanay dhibaato badana halkaasi ka dhicin oo dagaal xooggan oo lagu hoobta uusan mar kale halkaasi dib uga dhicin kaasi oo dhibaato xooggan ku noqon kara labada dhamba isagoo sheegay in hadhowdii uu muuse biixi ku heshiin lahaa iyadoo dad badan ay ku baaba'een balse xilligan go'aanka uu yahay in si dhaqsale ciidamadiisa uu halkaasi ee kala baxo taasina ay tahay xalka keliya ee scc mari karaa intaay markaasi <muchas> e ku suganyihiin dhulkooda s c waacandaawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkeenna qodobada ugu doorkaroon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada esc oo gacantaa ku dhigay gaari raaxa oo hub culus u siday ciidamada somalilan iyo dagaal muddo kooban socday oo ka dambeeyey xog sir oo laga helay wiilka u dhalay muuse biixi oo shirqool ku dilay saraakiil ciidamo la goosan rabay xilli mahad cabaanshi ilaara gaara la duldhigay taliyaha ciidanka somalilan nuux taani oo amaro culus duldhigay saraakiil gaara muuse biixi oo aqbalay hadalkii garaadada dhulbahanta ee ahaa